sucuudiga ayaa markii ugu horeysay taariikhda qabanaya ciyaarta masaaracada ee dumarka u khaaska WWE Women ayaa waxa ka qayb qaadanaya isla markaana loo qabanaya haweenka. Sucuudiga ayaa muddooyinkii u dambeeyay aad u daabacayay sharciyada aadka ah ee dhanka masraxiyada madadaalada ah, midaas oo suurtagal ka dhigtay in ciyaartani lagu qabto dalkaasi. Ciyaartana ama tartankani ayaa waxa lagu wadaa in lagu ay ka qabsoonto caasimadda dalkaasi ee Riyad, iyadoona loo qaban doono laba koox haween ah oo kaga qayb galaya magacyada Stars Natayala iyo Lysis Evans. Goobta tartankaasi lagu qabanayo ayaa lagu sheegay garoonka Boqor Fahad oo ku yaalla caasimadda dalkaasi Riyad, ayaa waxa uu qaadayaa dad gaaraya 68,000 qof, lamana oga in haweenku qayb qaadanayaan ciyaartaas ay ku soo labisan doonaan dhar xijaaban iyo in kale. Sucuudiga ayaa qaadaya sanadihii u dambeeyay tallaabooyin badan ay ku fasaxayaan arrimo mamnuuc ka aha haweenka dalkaasi, taasoo ka dambeysay haweenka dalkaasi ee fagaareysha kala duwan kala tartamaan ciyaaro laga daawado. Dowladda Sucuudiga ayaa sidoo kale waxay hore u qaaday xayiraadda haweenka ka saarnayd inay kaligood baabuurta ka haystaan. Waxaa kale fasaxday in lamaanayaasha ajaanibka ah ee isqaba ay wadagali karaan qolalka hotelada Sucuudiga. Arrinkaasi ayaa hore u mamnuucday dalka Sucuudiga. Waa Maxamed Badri Maxamed Maxamed, Somali Television Caalamiga Star.